جيتك ماشي ما توني مدوح هاي ده وقتي هناك واحد كده عيد عددي سكول عير هراه دكان دكان كب لوك دكان كل البرات ك جيتك نسجود وحوا أنا متقنا عن دكان دي تكنو أنا كون باق نحب جوجين ينبض وحن حلس هني البرف وحن لكرن لغنك سدوا كلام أنت وحن لكرن لغنك دكان جلقسي إمامك أنا وكاشن أنا عدك استوى متقنا ترى ده كجودو وحين أنا قبل قاعد نحب جوجين وأنا أقبلن وجدودنا وحين متقنا عن دكان الجوجين دكان كم وساس وكل إن شاء الله waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa in si guul ku dhamaatay waxaan rajaynaynaa in ma taqaanaa wixii dhacay in soo noqonin sidoo kale waxaan rajaynaynaa in ma nabad waarta laga sameeyo halkaas dawladda dhexe iyo dawladda Hirshabeelle ayaa noo yimid waxay noo keeneen habajoojin iyo masalaxo anaguna waa ka aqbalnay waana garab taaganahay meeshana wax yar oo shaqaaqa ayaa ka dhacday wax weyn oo maanta lagu dagaalamana ma ahayn ol weynana ma jiro arin yara ka dhacday arintii yareed naf iyo sheeydaan ay ka ahaadeen haddana waxa loo yimid in la hagaajiyo ayadoo amarka la qaadanayo nabiyulahi maxamedna uu yiri qabyaalada ka taga fa innahum mumtina waa quruna ka taga uu yiri ayaan qaadanayna oo hirgelinaynaa inshaa allahu tabaaraka wa tacaala shaqaaqadii ka dhacday labadan beelood oo xawaalay abgaal waxay noo soo bandhigeen inaan muxuu ahaayo shaqaaqadaas la dejiyo nabad la helo la isdhex maro marka ugu horeysana xabad joojin la sameeyo waxaan ka aqbalnay xabadda in la joojiyo saacadda laga bilaabay ciidamada la soo kala qaado annaga xageena ciidankii meesha jiray waa ballan qaadnay haddaan amar siinayna waan soo baxayaa waa ku kalsoonahay wixii ka dambeeya oo hadalna diyaar aan u nahay waxaan ku baaqaynaa nabad guud oo dadka islaamka aan ugu baaqayno diyaar waxaan u nahay nabad